قدوميها هيئة الشغالة سومالا انشر ماركي احمد محمد قيلي ايا سواف ميري توبابر من دولة بعشاو سعودي سيدي لاتن شغالي اكو قوليستيت اتحانك شغدي كباناني وسارة دقن كيو دالحيسكا وحانا مدرشا سيكا سوقيب غالي وسيركا وسارة دقن كيو دالحيسكا قدوميها هيئة الشغالة قدومي كحيقين كهيئة الشغالة اقاسم كحيقين كهيئة الشغالة اهنا مدحة توبار هذا ايو مسؤولين تهيئة الشغالة وحانا وقهوري مدرشا سيكا هالي اقاسم كحيقين كهيئة الشغالة اهنا مدحة توبار هذا وحانا هذا الذي سيكا مدحة maanta halkan waxaynu ku soo xiran doonaa tababarka indhafurka ama la yiraahdo induction training ee loo qabanayay shaqaalihii dhawaan ku guuleystay boosaskii uu soo xayeysiyay wasaaradda loo xayeysiyay wasaaradda cusub ee dalxiiska aan tababarkaasi wuxuu soconayay labadii maalmood ee ugu dambeeyay shalay iyo maanta ujeeddadiisuna waxay ahayd sidii loo siin lahaa shaqaalaha cusub ee wasaaraddaas cusub loo qaatay tababar indhafur ah oo lagu fahansiinayo sida loo fuliyo sida ugu wanaagsan loo fuliyo adeegyada bulshada loo hayo ee wasaaraduhu fuliya waxay labada maalmood soo qaateen waxay shaqaala ahaan xaq u leeyihiin oo ay bixinaysay qubura ka socotay hay'adda shaqaalaha oo kowka ahaa aadan iyo dhammaan shaqooyinka iyo waajibaadka qaranku uga baahan yahay oo ay maanta uga bilaabantay markay imtixaanka soo baxeen uga bilaabantay inay shaqaale dawladeed noqdaan waxaan halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo dhamaantood bogaadiyay 28-ka shaqaale ee ku biiray wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska sidoo kalena gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha mudane shirmaarka axmed maxamed geeli ayaa halkaas khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay asagoo hambal iyo bogaadin u diray 28-ka shaqaale ee tababarka labada maalmood ee socday uu soo afmeermay waxaana uu ku dhiirigeliyay inay halkaas ka sii wadaan shaqada loo igman doono geesta kalena wuxuu fasaxay shaqaalaha dawladda meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidda arafa awgeed oo ah maalin ay dhammaan shaqaalaha dawladda fasax noqon doonaan waxaanu yidhi waxaynu u kulansanay inaynu baranno waajibaadka iyo mas-uuliyadkeena saaran waxaynu isugu nimidnay hankurin iyo hanaan tilmaamid sida aad u noqon karto shaqaale wanaagsan oo qaranka qiimo iyo qurux kusoo kordhiya sida aqoonta iyo shaqada dhawaan bilaabi doonta ay u noqon doonto mid iftiinta oo qof ahaan iyo qaran ahaanba waxna tarta buu kulankani daarana ilaahay waxa idinka rajaynayaa aqoonta inaad ka faa'iidaysateen waxa idinka idinka baryaana inaad noqoto aqoonaad isticmaashaan oo gundihiinna u daadegto oo jirkiina iyo ruuxdiina iyo qalinkiina iyo qalbigiinaba gasha oo quruxda aqoontii muddooyinka u dambeeyay laydin siinayay ay qarankeenna ka muuqato cadaalad ku qaadida iyo tartanka iyo hufnaanta iyo cadcadaan ku shaqaynta intaaba waxaynu ugu shaqaynaa waxa weeye shaqaale wanaagsan oo tayo leh oo qaranka wax tarayn leh runtii sidoo kale fursadan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaynu ku iclaamino maalinta jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto sabtida iyo axaddu ku xigtana ay noqon doonaan laba maalmood oo fasax oon ciidda u fasax ahaan doonno isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada qaranka lagu soo noqonayo berio khamiis oo ayo mulcarafa la taagan yahay carafa dadka intooda badan soomayaan berito waxaynu shaqayn doonaa insha allahu maalin barkeed ama half day si maadaama dadka soomaaliya iyo dadka khayrka carafa u taagan ay uga faa'iideystaan berita maalin barkeed baynu shaqayn jimcaha iyo sabtida iyo axaduna waxay noqon doontaa maalmo fasax maalinta isniinta baynu shaqada qaranka ku soo noqonaynaa shaqaalaha dawladda meelad joogtaan bay idinkoo saaka ku soo biireyba waxay idinku hambalyeynayaa curashada een maalinta ciidda carafa barakeysan meelad joogtaan bay ilaahay waxaan inooga rajaynayaa dembi dhaaf iyo inuu maalinta inta xajka ku maqanna ka aqbalo intayna xaggan joogtayna dembi dhaaf waasacayna siiyo ugu dambeyn waxaa madashaasi soo gabagabeeyay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska isagoo la dardaarmay 28-ka shaqaale ee ku soo biiray wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waxaana 28-ka shaqaale goobtaasi lagu guddoonsiiyay shahaadooyin kale maanta aniga waxaa farxaday ah in wasaarad aan maanta aan madax ka ahayn joogo inaan helo dad aan cidi keenin ee qalinkooga uu keenay taas farxad bay maanta ii tahay markaas waayo in qofka hadduu qalinkiisu keeno oo uu wax la soo baxo isagu wuu ku anfacayaa laakiin ka isaga la keeno wax laga yaaba inuu isku halleyn qabo oo israel cid baa ku keentay hadhowna kusoo celin doonta ee waxbaha qaban marka maadaama dad maanta aqoon leh ay wasaaraddan ku soo biireen wasaaraddana ay tahay wasaarad ha cusbaata haddii laga shaqaysiiyo oo noqonaysa wasaaradda ugu weyn ee waddanka in ay noqon karta oo kolba ay tahay dadka ka shaqaynaya sida ay uga shaqeeyaan in ayaanu insha allah waxaan idinka rajaynayaa in aad aynu noqono oo la yidhaahdo wasaaraddan lama maqli jirine
إما كوبا لا يرام ما مغلال يرام يلا وحلاقة هلا هي أصار بصوب حد يحبا صوب حي تأنتي رادا عن هوا شيء يرودني إن إذا كان لا يذكر يا متى أو عاد نقطان كوالا يمادا إن شقادة يجو محيدة السمايا نقطان أيضا نقوم كوا شقادة الله ترون أيضا نقوم ويا فكر كا برنامج كا ما ها نيو حضر كيسا وسيرو كرتيلا بدر كيسا لكن ده واحد هوس جوجا خرابي إنه لقاها إنه أي واحد سو كرنين يو سيرو حلقاها واحد بدن عن محيدة كرتيلا بدن لهين لكن ده كهوس شقينا يا يهين ده انتفى أتبعنا الله يا أبا إنه كا عن وسير كان تفكا هيني محايدة والنقضة والسير مغضة والنقضة سابتا مركا وحما كان موشي وايي وحويان وحويان داد كلاشقين يا ويا المركز عبد السلام الجيرة Aerial TV هرقيسة.